badana soo wada dhexmarayn arrimahaas oo ay ugu badnaayeen ardan siyaasadeed iyo ismariwaa ku salaysan qaabka nolosha loo maareeyo geeska afrika dadka ku dhaqan waxaa inta badan lagu tiriyaa inay yihiin dadyo guuna marka laga hadlayo dhinaca taariikhda afka iyo dhaqanka waxaana mar walba hormuud u ahaa dadka guunka ee dhulka yaalla bulshada soomaaliyeed oo ah kuwo mar walba wadeeca iyo wid loo diidan yahay ayna tahayna in mar walba lagu qasbo dad aysan ayaga ahayn in lagu tilmaamo ama lagu riixo deegaano aysan iyagu caado u lahayn barnaamijkaasi ayaanu falanqayn doonaa maanta waxaa marti ah oo dhinacayga miiga fadhiya injineer cali ibraahim cilmi oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska afrika gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoo kale waxaan ka marnayn oo dhinacayga bidixo fadhiyo xildhibaan aadan jaamac kaahin oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha waddanka ingiriiska oo isagana inta badan aada shaashadda ka daawatan ikhyaarta kusoo dhawaada barnaamijka dhabka hadal iyo xubinteenna muftaax nabadda ee geeska afrika faysal waa maxsan tahay waa hagaag soo dhaweyn kadib waxaanu doonaynaa inaan ku raqaansano qodobka ugu horreeyay ee barnaamijkeenna kaasoo ah guud ahaan arrimaha siyaasadda waxaan usoo jallici doonaa dhinaca aadan aadan laga soo bilaabo 1884-kii shirkii berliin ka dhacay lagu qaybsanayay qowmiyadaha ama ummadaha afrika iyo asia iyo koonfurta america waxaa qayb ka ahaa qaybsigaasi ama arrimahaasi meeshaasi laga aloosay bulshada soomaaliyeed siyaasaddii halkaa kasoo bilaabatay kala qoqobkaasi bulshada soomaaliyeed waa mid ilaa maalinka maanta a jirta qodobkaasi koowaad ayaanu doonaynaa bal inaynu eegno maxaad u malayn kartaa siyaasadda dhulkeenna ka jirta iyo shirkaasi iyo arrimaha loo maleegay halka ay saameyn ku wada leeyihiin faysal maasan tahay inkastoo amal xagga taarikha nadiga fiican tahay laakiin kulli waxaan dulmari kara waa dulmarayaa runta 1884-kii waxaa ka dhacay baarliin shir lagu qaybsanayay dowladaha afrikaanka oo dhan shirkaana sidaan maqalnay wax dowlad ah ama codsi u diray ama ka qayb galay oo afrikaan ah waxaa jiray dowladda ethoopia keliya oo marka abasiin loo yaqaano magaca ethoopia awadan ujeedadii ay u tagteen wax kale ma ahayn waxay ahayd ciidan ku dooyay soole anu waxaan ahay christian island ama dowlad kristaana oo dad muslim ku wareegsan yihiin dhibaatooyin badan oo dagaal naga soo gaareen dadka muslimiinta ku wareegsana ay kusheegaysa oo ah soomaalida waxaan halkan idinku imid inaad aniga caawisaan oo dadka dhibka igu haya haddii qabataan dacwada noocaas waxaa geeyey milalka baa geeyey oo aad ogtihiin baa markaas ku ahaa boqolka markaa haystay meesha markaa kabacdina yurubiyanku way ka aqbalay arrinta noocaasa waqtigaas waxaa 1884-kii waxaa kala ognahay inuu dagaal kale ka dhex qalxay tigreega iyo axmaalada 1887-kii saddex sano kadib markaas mulalakh iyo nin kale oo tigreega oo boqor oo magaciisa kolleyba aad iga maqan yahay ay dagaalameen markii ay dagaalameen waxaan idin sheegay background yar oo sidaa yurubiyan ku caawinayaan macnaha mar walba ethoopia u caawinayaan ayaa marka dagaalka ka dhex qalxay yurubiyankii baa soo galay markaa way dhexdhexaadiyeen isku jira portugiis iyo ingiriis iyo faransiis way dhexdhexaadiyeen markaa waxay ku dhahdeen nimaya maxaa isku haysa dabadna markay u sheegeen ay dhahaa dhegeysta adiga boqorkaaga tigrigaada dhinacan iyo sudan aad dagaal ku qaad oo waxaan u maleya kule balshiga iyo dhulkan ku qabsaday ila blshigawaa dhulkaasi waa dhulkii ay sudan tulahayd inuu hubna way siinaya kule bad markaa iyaga hubka haystay xagaa qabo waaka markaa dhulkaa qabsaday de balshigaa lagu sheegay isa ayaa qabsaday minaqda waxa ku yahda adugu dhinaca soomaalida aad intii quwadda isku jaba lahaadeen de cadow baa idin sugaya oo xagga idin kalaadaya muslimiin war adna xagga sudaanta aad adna xagga soomaalida aado waxay maaratay saanadana arrinkaas ku caawinana horta markaas waxay ahayd markii ugu horreeyey oo ay tigre iyo inta dagaalamaan iyo xamaaro ay heshiyeen koob ay ahayd markii labaad awalba ay heshiyeenna waxaa 1919-kii markii ay tigrigu ku dhigeen gacanta maamulka ethoopia markaana ay axmaaradu ka hanaaqsanayd oo ay ogeed in tigrigu uu yahay qoomeed yar markaana waxaa lagu dhexdhexaadiyey oo lagu yidhi isu tanaasula oo shaqeeya labada goorba dantii colaadii ay labada qoomeed isu hayeen waxay ugu talaaseen labaduba inay soomaali ama sudan colaad u qaadaan horta arrinta waa arrin soo jiitamaysa in badan arrinkaa markaa intaa haddaan riyada baxo sufeshayiiba 1884-kii maxaa dhacay markaas markii yurubiyanka ay khariyadii sameeyeen waxay qiirsadeen in soomaalida dhulkoodu yahay dhul aad u baaxad weyn dadku degan uu dhul aad u baaxad weyn yahay oo la cadisaba qarkii ay degayiin dadka in la kala qeybiyo maahane aanay sugtoobeynin in xabaaradu ay ka adkaato haba yaraatay xabashadu ay ka adkaato markaa baleynkana ibraa keeneen
dhulka markaasi soomaali galbeed ama loo yaqaano ay yurin ku yaqaanaa soomaali ogadin waxa loo yaqaana garaasland afar ee magaca wulahan jabrigaas dhulkii noocaas ah markaasi waa kuwa marka ethiopia quality xabash jabriga quality jabuuti bariyaas iyo lafteeda marka faransiis ku qaatay markuu jabuuti faransiis ku qaatayna wax markii hore ka seexday faransiisku dhinacan axbaarada ah dhinacan tigreeg ah lehen afarta oo seex ka soo qaatay faransiisku ujeedadu waxay ahayd oo loo gooyay in hadhow loo sameeyo meel biyomareen meel ethiopia ay ka hesho tareen gaar ah marka waad garanaysaa markaa waqtigaa la jarkay bacdii ilaa 1911 ilaa 1911 waxaa socday tareenkii laisku xulay ka bilaabmay meesha loo yaqaano jabuuti ilaa addisaba si laisku xulo marka arrintu waa arrin waqti dheer bareen waqti dheer khaatiib u ahaa waa ka baxaya oo ujeedadu waa ahayd in soomaalidan xoogga la jabiyo oo markaa ethiopia quwad la siiyo ay kuwakuntarosho waa hagaag waan kasii gudbaynaa insha allah cali ayaa injineerkan usoo jaleecaya injineere qodobkaas koowaad aan dul taaganaa arrimaha siyaasadda ee ismarawaaga ka taagan geeska africa maxaad ku biirin karaysaa adiga bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamedi wacala aali wasaxbihi wasalim faysal aadam aada umahadsantihiin sidoo kale daawadayaasha kalsan waa barnaamijka sida la tilmaamay kansalarka siduu tilmaamay taariikhda siduu uga sheekeeyey dib ugu laaban mayno shirkan dhacay 1884-85 baarliin lagu qabtay wuxuu daba socday daahfuritaan ay dadka yurubiyaanka ay ku tageen africa oo ay markaa ay go-aaminayeen marka sidii loo gumaysan lahaa marka wuxuu ku salaysnaa iyagu inaanay isku dhicin oo ay danahooda ka shaqeeyaan markay meeshaa tageen haddii u tagaan iyagoon habaysnayn oo aan qaybsanin caalamkii inay isku dhici doonaan marka dowladda afrikaanka keliya ee shirka joogtay ee saameynta ku leed waxay ahayd ethiopia way muuqataa marka waxyaabihii kasoo baxay iyo saameynta annaga soomaali ahaan ay nagu hesheen mawduuca matalan nabad oo kale dadka soomaalida waa dad aada u nabad jecel muslimiinta caamatan waa dad nabad jecel oo salaantooda asalaamu calaykum ay tahay soomaalidu ma nabad baa markay iska hor imaato manihi saameynta nabadda uu ku yeelan doon uu ku yeeshay gadaal baan aan ka eegi doonaa laakiin waxyaabihii ka taariikhda ka dhashay waa waxaan hadda dhibaatada weyn nagu keeno soomaaliya as a nation markay u jirsatay waxay noqotay qeyb ka mid ah soomaalidii qeybihii loo qeybiyey laba ka mida un inay noqdeen wax dowlad fomgrey dowlad caalamka laga ictiraafsan yahay marka oo qeybihii kale soomaalida dadka soomaalida as a nation state waxay yihaahdaan haddii lagu dabaqi lahaa dadka isku dadka oo dhan dowlad ha samaysaan haddii ahaan lahayd arrinta waxay dhici kari lahayd in maabka hadda soomaaliya loo yaqaano toddobada oo eg inuu ka gidsnaan lahaa taasna marka waxay ka dhalatay natiijadii tooska ee kasoo baxday shirkaas lagu qaybsaday wadamada in la gumaystay la rabay afrikaanka ay ka mid tahay marka kulli waa usii gudbi doonaa waa hagaag daawadayaal barnaamijkeenii maanta dhab ka hadal oo aan kaga hadlaynay muftaax nabadda geeska africa oo inta badan hormuud ee ka yihin bulshada soomaaliya ayaan ku dhex jirnaa qodobka labaad ayaan u gudbi doonaa insha allah usoo jeesta xildhibaanka arrimaha amniga marka laga hadlayo waxaa jira siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha inay isu halboolo furan yihiin oo waxa weeyaan siyaasad waliba waxay wadataa dan gaar ah dadka soomaaliyeed waxay degan yihiin xeebta africa ugu dheer ayay degan yihiin oo khayraadkuna uu ceegaago waxay leeyihiin xoolaha ugu badan ee caalamka maanta ku nool marka geel oo kale laga hadlayo dadka soomaaliyeed xoolaha kale ee saddexda meesiya kale lood iyo ariga iyo sidoo kale iyo gamaankaba maxaad u malayn karaysaa in deganaan la-aanta ama loogu diidan yahay dadka soomaaliyeed inay khayraadkoodana dhuuqaan xoolahoodana si fiican u dhaqdaan ciday doonayaanna lag shirakoobaan arrimahaasi maxaad u malayn kartaa saameynta ay ku leedahay nabadda loo caallaayahay ee soo degeyigeena ka jirta maasan tahay faysal horta marka hore waxaa loo cadeynayaa dadka soomaalida horta inay yaqaysadaan in gumaystaha yurubiyaanku mar walba colaad dheer soomaalidu hayay colaadaasi oo ah in mar walba isagu ethiopia kenya mar walba caawinayay taani waa xaqiijin u ah cadeynaysa dhul ethiopia leedahay oo dad kale lasii ma jiro dhul kenya leedahay oo dad kale lasii ma jiro laakiin dadka la qaybinaya keliya waa soomaali bay ahayn marka dadkii markaa usoo heliyay markii axmed guri lala dagaalamay axmed guri ka adkaadayna de portugiis iyo francis bay ahayn waan garanayna marka horta mar walba waxaad ogaataan in cadowga ugu weyn ee soomaalida la dagaalamay iyagu ahaa oo nimankan kenya ama ethiopia ama qaalsaar ahaayeen
لكن مرة بلغت كذا يلقوا سويلني يا يوروبي كاين سالو دبي وها كنا سال بعض في تواتكي كدول سوالي ده على كل شيء إثيوبيا وعندو سلوك هذا حق الله يعني صدق صدق كرات كذا ومرك عايستي ميلو دو بقول كلمة وجهت معه هذا الصبا تذكرني نلص لسوق لي غدا على سوالي أنا هاي تذكر يوروبي كاولي وارسو شو بيجا من يروش كي على عيني سيسي dowladda marka ay Soomaaliya jirtay military marka ay wadistay dhinac ay kala soo jeeday Ameerika marka Ameerika uu anigu muxsinayo hub loo dalbay Ethiopia marka horta waxa weyn marka hore Soomaalidu way leeyahay qaysadaan adawgan Kenya iyo Ethiopia dad ka riixaya inuu yahay maartay yahay wax loo yaqaan aan oo yahay aan dooyo rinka one example sinaya marka oo taatayna kuna sidoo kale ku soo gaashay dowladdi Soomaaliya military ayaa uga bartay dos waa ee bulshada barteena isla kun iyo 900 iyo xalay ku bay kun iyo 900 iskaashii isla kun iyo 900 iyo iskaashii ba waxa ay ka dhiseen aan rushku aan bihaleen ku ugu weyn Ethiopia aan afafka loo yaqaan arti oo ay digan tahay aan muslimkan aan hormud ay digine meesha soo amesh u bii shabakad soo bilaabmo waxa laga sameeyay aan بيحرين وين أو دام لايق أن ملكا وكانا بيحرين كاس يسقى وين كل سير بقول سير يستوي تكيل أسرش كي دبستري مركزي وحق صوب حق بقول يسرع كونتن مجوات وكذا وبيحرين كأدم غشين أسيا غير كا تردي تقول تلقيبي مركا بيحرين كاس يسقى وجد كده مثل وحاجة هاي حوشين الأوجر وكذا إن على قبتين نور في الصومالية بعد دولة دعوة إمريكا إن لقيت شراء الغير يبيع إمارة الشمالة بعد دولة الصومالية أي كتير سلوك بيع الشمال الإمارة إيران شمالة هوس شمالة ده إلا أيوه إلا عقب ولا شمالة هوس سلوك رياميو وبيع جبنا الشمال أنا وياه وبي خسارة دول خسارة وبدنا نصير لوسا ما حصل أي نبيع تاعي تصرف حوالي خسارة أمريكا تاعي أن تلاقي عدو قاضيا والصومالية كريمينيا تصرف حوالي عدي مر بغلا يبيع ثيابه يستعجو تنوش ولا يوش تعمل خاص. طيب بعد أي سبعين وأكوت اللابسين ولا بقى أي كده دبنا نرجع حي يروح نرجع حيان. وعند ما قشين برنامج يعني سيدين يعني جايو فيصل ولا كسيدين أفرس الكور كاسو أها سجل مركب أو توبيان كسوي بتي أو على كيان جيبوتي أو أي مركب توبيان كأي دوري أنا كاسي إن مركب بده سمع أو كنترول أيو أو أجن دوري كار أوجارة وكبرايا. خطرت صد هذا مك إطالة هذا قصب ميس كسارن يجويني وحويان والله خطرت ميد وحويان وكثير كان خلي سايم كيني مرة كنا نروح سوالف جاه يستد لحد جاه وده حيا قبل كأنا في دي هي سوالف ده هي كذا كذا ماشي ولا كان لامو لامو وعدي أنا كنا قلوا عند تقول يا رفتي بعير لامو وحكم تاع قبل كلو يا كان رفتي يكون يسخر بقول استحيل لك أي كيني قاتي ruka wax loo yaqaan dispute area haddii xaqiiqad la hadlayo xaqiiqad la hadlayo inuu ka badalaa sharci baa weeyaan caalamka dhulka isku haysta wax yaqaan dispute area imi hatta dhulka hatta aan qolal la yaqaan buuhood la iyo inta diyaar ah dhaxay raas calad yaruu baa ku qoran ee tibab kan wajaha ku qoran dispute area marka ka buu ku qoran gaar gudiyay dispute area maxay ka Soomaalida ay ku haysta xaqaas ee aan waraaqada lahayn dispute area lagu qoran way marka wax galaysa waxa doonayaan ومن كوريا لوكي لسكواي سكوا كل كوريا. أوكي كامر كا على إغنو. وغيره سنتين شن بيجي بلوخ خلاص كذي. إن الصومال سيو وحقا هذا الصومال سيو وتشبع. ماشين ده السودان تاع جارسيا وك سوق قطن. تكلمنا وكان مكان إسبانيا عن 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 إسبانيا جدارك. جدارك العاد واحد بحنا إسرائيل يديرو يروي بحنا سنوك الحنا الصومالية. خطرت وقدم بس إمكان كله وقدم بس يقول ما أنت ميس خسارة. دكتور بلوخ أنا وين. وحولم. إن إتوبي مركي أي سويسي وبيجا كارشي وبيجا إن شمالة. حقا كل سكان قوية وحدي سكانش كيلا ستي ستي مت كنا كفرتي مش لقى نقولي أو كنا وين وثلاثون كيلومترا أو سن دام وين له أو بيلو كيدنا يو ودوني يسوي بيها بيجا شبه إنه واحد كبير وهذا كورا ما قشين تقول هذا عبارة إنه بيلان حق شبه لك تميت وحصل دولي توبي دولي خير حيسا إن دول الصومال اللي قالهان اللي قالوا تقالوا لي أول بيجا حجز كنا ميز كسارن توبي أي يمكن باريس وحوا أي علويدي وبيجي جبه وبيجي جبه وكل بها مركو كيف بري عن سوالف البيت أنا ميتوب ما قامني لأن الله يستوي سوالف البيت أنت على الدواء إما نكور وبيجي جبه وحاول كل بها لا بقى يبغى كلها دواء
يجنال كرة وقدا سو قال لي سو بلان بو نقدا جبه صح قال بلوه نقدا و خو قال لي عن يو كي حقي كي ما قال لي عن ان اف تي حقي قال الا مديره دشه الا قال سو عدان كلو با كسو سو جيريو marka marka in badan ka baaran digeen waxa marka imika qorshaha ay wadaan oranaya wabiga jibba afafkiisa ugu abasha wabiga daaw ka seeni boqolkii 4 ka seeni biya weyna baa xana ka sameeyno si wabiga jibba aan loo biis loo yareeyo marka bangiga adduunka imika yurinka ay soo galaan lagu waxa soo khatarta ugu horeysa ee dawladda Soomaaliya daawanayso ee madaxda bandhigga inay ka hawl galaan marka Itoobiya la arinta la weydiin waxa la anagu agreement Soomaaliya lama haysto waxa soo raxu tusay markaas ان دولت ايتوبيا يكيني اوشين صوماليا ودولت اينا حق املي يدقالها كعر ياميان دولت صوماليا انتان حلقة وحقاق ان علي انخوص النقضة انجينيري ان ارماها سياسة اي املي يدقالها ما داما انو شاينا يسكوها البول فريهين ارماها ايمكا وكاها اللي حلوان كنا محاد كدر كرسا ما شاء الله حلوان كسوش كانسلر كوا ارماجر هو تنع مثلا بيها آخر سي ما لا أكسو آخر شيء وحي أدي سقوط يعني بدأ يبيها إنه يسكو حرام تبيان كاستراتيجية فوق أي قاتين هجرة أو مثلا وحي أقعدين هذا مشكلة بدنا العالم كده كجر تاجر أو داون ستريم وده ماذا اللي راه أو وده وده وبيك صوب حي ما هي كو وجود بيو إيه وده ماذا وبيده يكسب برقدان لما تبين هجرة أو هذا تركيا وحلاقة بقى إنه كسب حا وبيال دورة سومرة سوريا العراق مالها annaga labada wabi ee muhiimka noo ah waxay ka yimaadaan Ethiopia kuma marka Ethiopia kuna waa landlock oo ma laha xeeb sida marka dadkii Ethiopia wax la qorsheeyay iyo wadamada taageero dhan waxay ku fikireen marka inay ka dhigtaan arin Soomaaliya lagu calaadiyo goortaan hata qoraalka waxa arkay rag muhiim ah Soomaaliya arimaha ku taxasay ee qoreen oo ay leeyihiin waxa laga yaabaa inay Soomaalidu Soomaalahan aan ku khasbanaano ama na lagu khasbo inaan Itoobiyaanka inaan xeeb wax ka siino ama inaan wuxuun aan weynaan loo barbaro yani xuluu jiraan xaaladahaas oo Itoobiyaanku waxay isku dayeen xataa inay sida hadaba dhacdaba shabeelad ku aragto ee Juba leftis dry in laga dhigo in la qallajiyo labadaba marka labada community-ga weyn ee Soomaalida ee degan labada wabi dhexdooda meelaha wax ka soo baxaan oo dhan Soomaalidu markuu waxay noqonay arrin siyaasadeed ee dhaqaale ee in ka hadlaan loo baahnaa marka ay si isticmaalaan iyagoo leh wadamo badan oo caawiyo laajigooda waxa laga yaabaa inay wax isku dayaan inay cadaadiyaan waxa laga yaabaa inaan alxamdulillah rabbil alamin resources faraha badan ee Soomaalidu ku jira inaan uga baxsano aad taas waa muhiim ta kale dagaalkii qaboobayntu jiray oo kansalka waxa uu ka taabtay كارسر أو أحمد حويني هي مراكن كواجع جود هذا الذي لقى شو حكتي سيدا ولو ذا آخري وحير هو مركي وجوه الرئيسي تقال هي قبائل توجري روش سوفيت يونيون هي مراكن كوا هل سياسة كقاطن تقال سؤال صحيح وإير هذا لابد وصوماليا أم وقولاني إنه إن إتوبي جبيان سمريس مركا وأرين ماشي كوجر توا إتوبيان كباكن كي مركا هلاين ilaa haddana way muuqataa iyagoo anagu arrintan Soomaalahan way sahlan tahay dadkeena kaliya waqta laakiin Itoobiyaanka arrintoodu waa qiyaatiga waa arrin existential threat ku dhici kara oo jiritaankooda khatar gali kara oo hadda safiir Soomaalida xuduudkeena baa isku haysanaa qabaayil iyo waxaan macna lahayn aan la isku haysta laakiin dadka Soomaalida leeyahay way dhaafisayeen xuduudaha hadda international law degree marka iyagu jiritaankoodu waxa weeye wajirtaan jiri kara laakiin wadamada kale waxa weeyaan badka Soomaalida ay ka degantahay aad weyn marka waa arrin u baahan analysis fiican in laga bixiyo marka laakiin arrimahan oo dhan nabada anaga Soomaali ahaan aan haysano waxa ku yeelan saameyn weyn oo aan in degitaankeena inayna degnin laga shaqeeyo tuunkaas aad u jira waana tuun wata sababiisa waa hagaag barnaamijkeena muftaax nabada ee dabka hadal ayaan gunta kaga jirnaa waxaanu maanta aan aad u falanqeynaynaa ama inuu doonaynaa inaanu eegno halka ay xasaradaha ka oloosan yihiin iyo qaabka Soomaalida loogu diideeyay ama loo dhigayba inaysan noqon dad nabad ku caanamaala qolobkii ugu barnaamijkeena buddigiis ah ayaanu imi ku sii siqeynaa Cali aadan kugu soo noqonayaa mar kale waxa jira arrimaha waxa loo yaqaan isdhexgalka bulshada geeska Afrika qoomiyadaha degan qarniyo isdhinac yaalay dadkaasi isma guursadaan dhaqankoodu iskuma milmin afafkooda inta badan iskuma milmin waxba diidan isu diidan inay dadkaasi isla falgalaan
aragtidaada adoo ka soo qaadaya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo nolosha meesha taalla, maxaad u malaynaysaa isku milanka bulsho waxa diidan ee qarniyaasha meesha wada yaalla? Waa arrin jirta, xaqiiqo jirta oo muuqata. Sabab badan ay yeelan kartaa aragtidayda. Mid ka mida waxay noqon kartaa sabab taariikhi ah. Soomaalida waa dadkii islaamka soo geliyay Geeska Afrika. Marka dagaalada waxaa jiray islaamka marka lagu fidinayay oo jihaad iyo arrimo marka lagu fidinayay diinta meesha ay gaaraysa ama xukunka marka saltanada islaamiga lagu ballaarinayay oo waqtigaas jiray. Tii marka waxay abuurtay in uu jiro iska horimaad ku dhisan diini. Soomaalkiis sida caadigaana dadka diimaha kale gidsan isma guursadaan, ismana dhexgalaan, wax iska caadi kaas macnii oo ku xiran dhaqanka markaas jira. Waxaa kaloo jira Soomaalida dhaqankeeda guud oo ah inaan dhexgalno dadka kale iska daa annagaas dhexgali lahaa oo qaybo Soomaalida ka mid ahba guurka laysu diidaya. Soomaalkiis hadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kulligeen baaroysada waa tagna aan malaynaya. Marka waxaaba isweydiiyaan waxaa qofku markuu loo guurinaya loogaana ka keena macluumaadkiisa keenamarka waxaa ujeedaa isdhexgalka bulshada waa mid xoogaa dhinacaas ka adag, laakiin waxaa la rabay inay ka gudbaan qowmiyaadka meesha degan isdhexgalka dhaqaale. Matalan waa dad darisa oo wadaaga arrimo badan, waxaaba isaga mid yihiinna ay aad u badan yihiin. Matalan waxaa laga yaabaa hadda meel dadyooga annaga inaan isfahmno waa laga yaabaa qofka Ethiopianka iyo Soomaaliya inay kala fahmto, laakiin dadka kale Soomaaliga Ethiopianka inay featureska muuqda inay ku kala fahmi waayaan laga yaabaa ama Eritreanka ama Suudaan qayb ka mid ah. Marka dadkan waxay wadaagaan arrimo ay wadaagaan ay jiro. Marka waxay ahayd dadku inay ka shaqeeyaan sida hadda Yurubiyaanka fiiri, waxay xoogga saareen waxyaabaha ay isla fahmi karaan, waxay ka tageen waxyaabaha khilaafka keenay. Haddii ay marka qowmiyaadka meesha degan haddii ay dhihi lahaayeen aan ganacsiga waxyaabaha ku saabsan iyo facility xuduudku inuu noqdo xuduud u jira magac ahaan laakiin aan u jirin physically, aan maaragta customer waaweyn waxa aan lahayn oo dadku ay ka midoobaan dhinaca dhaqaalaha ay yeeshaan maaragta waxaaba noocaas way ka wada shaqayn lahayn. Tii ma dhicin. Taa qeyb waxaa ka ah gumaysiga, iyadoo aanay dadkii markii gumaysiga u baxay kadib aanay dib ugu noqon siyaasaadkii waagaasa. Waxaa muhiim ah oo Faisal, waxaa muhiim ah aad kasla in siyaasadaha dowladaha iyo shucuubtaba iyo dadkooda wax fahma iyo institutioniska u dhisanba inay dib ugu noqdaan mar kastaba siyaasadda dhaqan dhaqaale ma aha wixii wax oo meel ku xiran, waa wax la rabay inay la socdaan xaaladaha jira. Hadda Yurub ay midowday, wadamo badan ay isu tageen caalamka maaragtay after United Nations la sameeyey kadib, inkastoo hadda aan arinna buuq inuu jiro. Marka arrinta waa laga gaabiyey daraaso waadixa oo muuqata oo intaan arkayay oo arrintaa dar focus ka saartay si fiican maanu arkin, laakiin waa arrin wax ka qabad u baahan. Wahagaag, isla qodobkaasi ayaan doonayaa aadan inaan wax kaa weydiiyo annagu kusii saqeyna qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena gordhon uu dadka usii dayn doono. Isdhexgalka bulshada, yani sida uu sheegay injineerka, yani dadka qaarada ama Geeska Afrika degan waxyaabo badan oo khayraad oo ay isweydaarsan lahaayeen ayaa jirta oo laga hortaagan yahay. Khayraadka haba ugu badnaaday waxaa jiro mararka qaar inaad arkayso waxyaabaha foosha xun ama mukhaadaraadka in lagu soo riyo dhinaca Soomaaliya. Marxaad u malayn kartaa adoo soo koobayo waxyaabaha isdhexgalka bulsho, mid dhaqan iyo mid caado iyo mid guur iyo mid dhaqaalaba, intuu injineerka sheegmay in kale maxaad ku daraysaa? Horta waxaan ku dari lahaa weyaan waa arrin oo wadankii gumaysigii baa dhex fadhiya oo dadkii waa la ahaa xaggaa fadhiisiga u dhexeeya. Marka horta isdhexgalkii wuu yaraanayaa. Teeda kale waxa weyaan berigii hore dowladda militariga ee Soomaaliya jiri jirtay waxa la doonaa sameyn jiray waa la bixi jirayba, laakiin dowladdii imika markay burburtay waxaa nimankii samaystay waxa loo yaqaana new police oo ah siyaasad cusub oo uu keenay ninka loo yaqaana Malle Sanaawi oo ah Soomaali ka horgii hadda socota. Marka taasi waxay keentay marka wadanka burburay xitaa laftoodii kuwa new policeka u baahanyay in lasoo jiito. Sabta waxa weeye laftoodii qaarkood laba qaybado, nina waa nin barawash lagu sameeyey waa isticmaaleen, nina waa nin shaqa oo shaqa ahaan meeshii loo galay. Horta waxaaba dhibaatada taala waxa weeye hadda fiisa kusoo rogeenba berigi hore dowladii hore Soomaaliya jiri jiray ma jiri jiray fiisaba. Marka horta dhirkii la haystay si loola macaamili lahaa waa adag yahay. Waa gumaysigii baa hortaageen meesha sugarmaysa. Mid kale waxaan u sheegay waxa weeye gumaysigani in la cadaysta maahane kama tagayo,
sababta waxa ta kuil gumaysan laftoodi oo gacanta ku hayay suudibi ayuu maanta ka qaaday ninkii bargoos wadaan jirtay oo ka qaaday oo laba kubareji oo ka qaaday baabuli oo ka qaaday jilasani oo ka qaaday xataa meelaha ay degraan kuwan dir dhabteeda andhufay tuulooyin kale maalmo laga qaaday marka xataa ay laftoodi ila dir dhab laga qaaday ay laftoodi waxa ta kuil haystay baa lagu sii saqayaa lagu socdaa lagu sii abuuraa dhulka laga sii qaadanayo ilaa harar baa laga qaatay marka caweyn midna waa su'aal walba sheegayay waxa way horta gumaysiga haduu cadaysto in la laaxdaba fiicna waxaa muhiima dadku inay su'aalo isu yimaadaan oo midoobaan oo waxa runtaa ka hadlaan maanta waa arkaysa waxaan idin cadeeyay inuu gubigii jaraayo ninkii oo jiba iyo mashquulshu sayay inuu badi soo galaayo oo maraakiib samaysanaan in uu hargeysa iyo meesha laga yaqaano garoba khaasatan uu security far badan ku fadsaday oo qusulida u geystay oo maamulada u arkay maamulada u jaban oo ay koonfurta kale soomaaliya weli ma u gaarin oo maxamed farmaaja madaxweynaha farmaaja ku adag oo taasi wuxuu ma saarayo labada maamul ee u baahan dadkooda bisha degan inay aada u fikiraan waa arrimaan aada u fulinoodaa wax weyaan waa garow iyo hargeysa labada qaybooda indhaha caalamka indhaha soomaaliya ay aada u hayso security fadal ethiopia la fadhiya qusulo baa laga furay gimbiga shalaad marka loo mudaaraday ayay dadkii loo sameynayo fantasiya dabaaldega waxay ethiopiyaanka meesha laga sameeyaa waa dhalin rog hata waxaan arkay boore maalin lahaa luqadda xabasha lagu dhigayaa oo dadka soo fulisay marka waa dhalin rog dadkii dhalin rogay oo doonay dhaqankii laga badiyay marka arrimaha noocaas kale waxbaan tahay dadkii ka feejignaadaan si loorti kale waxay tahay in midnimada soomaalida la xoojiyo oo waa labada la keeno si cadowga loo adkado cadowga waa arkaysaa wuxuu ka faa'iisanayaa dadka kale jablaanta kala jabsan yihin inuu ku qudisto waa hagaag qodobkeena ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu taagannahay injineer adaan ku doonaya inaan mataqaana aan ku siiyo marka nabadda laga hadlayo nabaddu waa sheega buddiga u ah horumarka bini'aadamka nabad la-aani nolol ma jirtaa la yidhahdaa ama waxaa leedaha nabadaa naasal nuuga leh oo nabad meeshay ka jirto horumar iyo ifafaalaa jira mashaariic baa la gashan karaayo adduunyadan baa iman karayso yay dan u tahay geeska africa saddexda waddan ee iminka geeska africa inta badan ku hardama ethiopia kenya soomaaliya waa ayo ciday dan ugu jirto inay nabadda iyada gooni u ilaaliso waa su-aal muhiima oo aada u mugweyn macnii aragtideyda nabaddu waa wax muhiima marka la fiiriyona waxay leedahay heer qofeed heer bulsho iyo heer nation intaba marka markastaba waxay ku xirantahay qofka la weydiinaya markaad hooyada weydiiso nabadda maxay u aragtaa in caruurteeda waxay cunaan iyo meel ay seexdaan ay hesho somaalkiis dadka meel wada degan inay ku wada degan yihiin waxay hab ay fahmi karaan xasilooni waxaa la yidhahda xasilooni adigu marka qofka iskiis markuu nabadda uga hadlayana waa inuu haystaa xasilooni qalbiga ah oo deganaan ah tan hadda aan ka hadlayno nabadda dowliga ah amaba nabadda wadamada marka laga hadlayo oo kale oo geeska africana hadda aan diiradda ay saaran tahay cid kastoo meeshaa degan nabadda daniba ku jirtaa haddii uu waaqic ahaan lahaa sidii loo baahnaa oo ah soomaalidoo jirta dowlad ahaan u jirto waxaan qabaa inay sahlanaan lahayd in arrimahaan hadda arkayno dhan inaanay dhicin laakiin marka la fiiriyo taariikhda fog soomaalida wadamadaas oo dhan iyadaa uga baahi yar marka layidhaahdo nabaddu ha tagta haddii la yidhahdo soomaalida ugu baahi yaraanayso sababtoo ah hadda xitaa markaad fiiriso waxaana laga yaabaa sababta soomaaliya dagaalka looga huriyaba sidaan tuhmayno oo in la horeeyo gacmaha hoose inay ku jiraan way iska caddahay waxaa laga yaabaa inay tahay in loo arkay marka la daraasiyay kadib haddii soomaaliya ay sida noqoto inaanay ethiopiana aynay helaynin nabad kenyana aanay helaynin jabuutina laga yaaba in lagula siqo somarkii sababtoo afka soomaaliga waxaa looga hadlaa afar waddan oo muhiima oo geeska afrika ku taallo oo ah soomaaliya ethiopia jabuuti kenya somarkiis waddan ahaan af ahaanna saasuu muhiim u yahay marka in meeshan lagu ilaaliyo nabaddarro waxay u gudbi kartaa meelahaas oo dhan marka iyaga wadamadan dariska ah iyagaa nabaddarrada ay saameynta ugu badan ku yeelan lahayd haddii waaqiceenna u yahay waaqic hagaagsan laakiin tii hadda waa tan hadda annagana lagu ilaalinayo oo iyagana laga ilaalinayo sababto inaan maaragtay inay nabaddarradana inay u gudubto asintaa ma aragna hadda kenya gudaheed oo dagaal ka socda ilaa mombasa somaalkiis ethiopia gudaheeda macnihi waa way gaartay marka nabaddu cid gaara oy dan ugu jirtay ma jirto wadamadoo dhan danay u tahay in laga wada shaqeeyay ahayd laakiin habka hadda looga shaqeynayo oo ah oo aan dareemayno aadna u tuhmayno
oo ah in waxa la yiraahdo in la sustain gareeyo ama lagu ilaaliyo nabadarada Soomaaliya ee waa mid aanay dan ugu jirin cidna waa hagaag ku soo noqon doona qof ayaa daawada ayaa qadka soo galay walaal magacaaga iyo halka joogta fadlan adigoo maadsan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرسن تي في فيصل آذن إيو علي ورحمة السلام يا وصدو مدن عدي صدو معاتا لي سو بيرنا ساكل برنامج ولا سو عطان فيلا يا باش كان لسو عدي على حديث برنامج عمين كان لسو عدي يا كنتي سفي عم بعضو دكتان مارك تاي دباتي سو عدي هاي ستار إيو كيت كافريكا لولن كتشيرانا إذن كافتيمي arin yar oo saxaafadda Soomaalida iyo qaabka ay gacanta ugu dhigtay Ethiopia ayaan rabay inaan ku darsado. Okay, ayo soo dhawow oo soo koobay fadlan. Marka maalmahan waxaad la socotaan oo aad baaragtay u socda in saxaafadda Soomaalida oo aan ognahay 25 sano ugu dambeysay wixii la qilqaystay inay ka mid ahayd qaybo ka mid ah inkastoo TV Fasan iyo aan ku bogaadinayo saxaafad kale oo iyagu wali wanaag sameynaya. لكن waxaa jira TV ga universal la yiraahdo oo maalmahan ay Ethiopia aad u isticmaalaysay iyada oo qof kasoo hadlayay oo Soomaaliyeed oo dadka wax tari lahaa ama sharaf lahaa la doorayo inta Ethiopia lacag ku bixiso TV ga universal sida Faarax Maalin Darwaaro oo loo yahay inuu yahay geesi geeska Afrika aad loo yaqaan oo voice ka kaliye taa maqadka kaliye ee nool 27 sano ugu dambeeyay Soomaaliya laga qabsan kari lahaa ay waxa doorashada dhacaysa Ethiopia lacag badan ku siisay Universal waxay wadaan aflagaado arintaas ayaan aad oga xunahay hadii aanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dadka wadaniinta u damqanaya waxaana u sheegaynaa TV ga Universal haduu san joojinin arintaas in aanu abaabulay bulshada Soomaaliyeed meeshii joogtaba oo ay aan tusayno in uu TV gaas u adeego dadka Ethiopia ee dadka Soomaalida uu san u adeegaynin waxaan rabaa inaad ila wadaaga arin TV ga Ethiopia oo fokus oo gala 28 satellite ki hore hotspot ka 28 oo ETV ga waxa ku jira Universal TV Ethiopia halkaas ay kala socotaa arrimaha Soomaaliya xataa xayeysiinta loo sameeyo ama cid ay dhaado wax ka sheega halkaas ay kala socdaan oo baahan inay Universal geystaan marka Universal waxa ku jira lambarka 3aad oo waxay isku xigaan Hong Kong oo lambarka 4aad meesha 28 oo ETV ay ku qoran tahay inuu Universal ka socdo marka waxaad garan kartaa xiriirka ka dhexeeya haddii saxaafadda Soomaalida la qabsadaan in bulshadii sun la halka lagaga sameeyo waa dhibaato inteeda leeg marka arrintaas aan ku baraarujinayaa bulshada Soomaaliyeedna way ku baraarugsan tahay waxaan u baaqaynaa oo digniin u diraynaa in maamulayaasha Universal TV inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan Soomaalida aad baad umahadsan tahay mudan xadiis waan soo dhaweynaynaa aragtidaada qiimaha leh aadana kugu soo noqdo barnaamijkii qaybi ugu dambeeyan ku jirnaa iyadana ugu jirtaa nabadda geeska Afrika ayaynu taagnayn inta uu cali mooyaane maxaad kale ku daraysaa adiga soo koobay insha allah waa erta noo dhex soo keen galnay taa ka soo keen walaal soo kami doona hadda la soo kabo waxa uu soo daayay qoodi yar oo ciidamo yar tahay soo walaal cali u sheegay dadka dhibaatada xoog galgaar soo wax way Ethiopia gaar ahaan Kenya soo taxwayan daniyad aan istiftimiyo Ethiopia waxa ku nool qoomiyadda Oromada oo bariga dowladda maxamed siyaab baraa u taqaanay Soomaali Abu kuwaas kale oo marka anagu aan gacan siino ayay iyo kuwa kale u dhow kaliya ba ku filan iyo dad kale waliba Soomaalida degan meesha digacan la siiyo kaliya oo dowladdu ay taa kulaysa kaliya ba ku filan in Ethiopia dhan waayo mid kale meelaha ay imika aan ka leenay wabiyada ay jajafayaan Soomaali badan ba ku wareegsan dadkaas haday baqaan dad noqdaan difaaca xuquuq difaaca kaliya noqdaan habashi joogi kara meesha ku qararaya dhinaca kaliya ku timid meesha laga qaaday Soomaalida laamo ilaa inta ku tala sawdan ilaa ma baa Soomaali wadagin waliba carabtiga ma baasan waa carab muslimiina oo dhowr jir u dagaalamay inay gobolnimo qaataan oo kaliya aad u kacsan inta ba qaracay dadka Kenya laftooda ku nool NFD Soomaalida ay calaysanna dowladdu Soomaalida ay gacan siiso labada dhinac aad idinka aan la siiyo inuu ciidamo loo dir kaliya ay ku filaadaan waxa way taas marka waxa keenay kartaa khalkhal weyn oo gala Kenya Ethiopia marka aan waxaan mar walba aaminsanahay haddii dowladda Soomaaliya soo noqoto in magaalada ay ka adkaanayso Ethiopia isugu ka adkaanayso waxaana keenay kamid tahay marka in madaxweynaha imika ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu aad uga walaacay farmaajo oo waliba dhowr jeer u yeedhay wiilkaalay oo marti qaaday saddex way wuxuu ka baqayaa haddii dowladda Soomaaliya isku xumaadaan inay easy way iyo si dhib yar ay gacan saar loo yeelan karaan maalada ku cabsanaya Ethiopia ama maalada ku cabsanaya Kenya si ay u caawiyaan marka waxa weeyaan haddii ay xumaato hadhow guusha Soomaalida yeelanaysa laakiin waxa loo baahan Soomaalida
إني مدوبان بنتي كتير حوي وصوالة نير ولسيا ور وحلو ليا هاي قدرة لسا حكم كنا أما حدودني وحطاكو عدنيا شلم الكبري شلم القلبات لبده الوضع يوين تكون كنا هاي ما نكير دكتور سكان أيوة يوين تفسك قلن وحلو ونزدو ولكن دون ولكن دون قدر كبير كبيبة وفصل على سوقات يوين تلوري سوقات برميشن وست يوربوني شلم الكوي وقبل قبريو مركز راعين سويا عنبا وحلو يدين شلم الكبري راعين يقول خلاص أحبنا نسوق برميشن هذي الصومالي اللي كان قبره مركليا هيساوي على سكر عضو كل كل حتى وكعري وهذا قبل قبدي برنامج كنا يعني كتيرنا أو ما أنت نقل سعتين كلسن تي في برنامج كنا بك هذا حبين أنا وهم قعدنا مفتاح نبدأ جيس كأفريكا وحن كسو جونا نذن إن شاء الله وحن سينا يا علمر علي جنر علي جنر علي وحن دونا يا إنا سو جونا نذن الصومالي يتوبي يكينيا وحبذا أو مركز سياسة لقتكو وكوسو نقدونا دا ودا يا قد كجيره ولا رسول الله ماك عيالك جوجتو وعليكم السلام معن جوجا سوماليا مقدسو سودو ماك عاد نو شيغ ولا ودا ماتن مبارك محمد علي باليرادا ان وحان لي اي هدا وما سنتين ان وحان كعبنينا كيديغا يونيفرسال ايه صعب محاد مركا نغو سو بيرنسا واخ فكري ارن برنامج كدا لا سوت ولا لو الو تي في اس كغا وخد كاغ لبا مقلو تي في الهاده ترافيك نغلا سو ان وكبا حملنيا داودها سي ان علي ان جنر علي waxa weeyaan ان nabada marka laga hadlayo ان waxyaabo badan waxa hore u sheeneen nabadu wadato marka bulshadani in laga hadlo arrimahooga iyo isdhexgalkooga marka laga yimaado maxaa diidan in dawladuhu ay si sareexan oo wanaagsan yaani loo soo bandhigo qorshayaal ama himilooyin fog wada yartan geeska afrika imi ku soo badatay wada walbo dhalinyarta iyo dadka teenage ka ku badan in loo sameeyo nolol iyo heegsi wanaagsan maxaad maleena sabab waxa diidan arintaas waa su'aal aad muhiim u ah waxa diidan oo kaliya rabitaanka dadka ay arintii ka go'dan dadka madaxda waxay ahayd dadkan madaxda inay ka shaqeeyaan waxaaba ay danta ugu jirto dadkooda laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee hadda caalamka intii sanadood ama caalamka saddexaad markasi sigaar looga hadlahaysta waxaa ka mid ah inay kala go'an yihiin madaxda iyo dadka caadiga ah marka maslaxadii ummadda cid aad sigaraynaysaas marka waxay ahayd in wadamada dariska ay ilaahay in ay madaxda geeska afrika inay noqdaan dad wax wada qabsada oo tusaale u noqdo manaajikada kale ama wadamada kale ee afrika waxyaaba badan iska shaadaa laakiin tii ma jiran inkastoo laga yaabay hadda sidaan ahay isuma dayaan inay active war wax lahaado kale inay sameeyaan oo ah dagaal baan la gelaynaa soomaalida oo kale laakiin waxay uga maarmeen taas waxay heleen dad badan oo soomaali jirka kaaga eg oo laakiin iyagii ka sii xun ay heleen smarkas taasa marka dhibka ugu badan annaga soomaalia haddaan nahay dhibka ugu badan wuxuu naga haystaa dad soomaaliya uu naga haystaa oo ajandihii dadkaas mid ka sii xun u qaadaya smarkas marka way dhib badan tahay culummadii horen waxay dhihi jireen diinta lagama maarmo mararka qaarkooda aakhiradaada ha ku waynin adduunyo qof kale siisamaaawili waa adduunye gaalaad markuu qofka raadinayo qof gaala ama oo aan diin la wadaagin xataa adduunkiis markuu ka shaqaynayo oo isaga aakhiradiisu ku waaya way dhib badan tahay marka waxaan uga degaa dadka arrimaha ka go-aan ee mas-uuliyiinta ah inay noqdaan dad sameeya waxa ay dadka ka filanayaan waad bay maasata aadan hal minut baan kusiinaya insha allah maxaad kusoo guraanadaysaa anigu kusoo guraanada wa runtii aan ulaha waxay yimid cali baa laakiin buntan kusoo guraanada waxa weeyaan dadka waxaan doonaya farin aan u diro dadka reer gaalisa waxaa imanaysaa waxaa socda doorashadii dalka kenya iyo soomaalida guud ahaan dad kenya degan baa faarax mucalin waa nin soomaalida u mahadnaqay waa nin soomaalida caawiyey waqti soomaalida waxaa dowladda fiican lahayna jilasanayd waxaan ka codsannaa dadka soomaalida degan gaarisa fadlan anagoo magaca soomaalida ku hadlana guud ahaan walaalkeen faarax macalin oo na taageero waqtigii aan jilasanayn in la taageero oo lagu shubo oo foodka u helo dadka gaarisa waan uwareena qabiil kula qaybsayiin sidaa qabiilka ninka soomaalida wuxuu qabanayaa idinkana waxla qabanaya waa faarax macalin ta kale iska joogma iska daayo hadana faarax macalin la taageero kun wahagaag intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dabka hadal xubinteenii maanta aan u magac darnay
مفتاح نبضة إيجيس كافريكا أما فرها نبضة إيجيس كافريكا برنامجك وحيقلق بغلي إنجنير علي إبراهيم العلمي وأرماع إيجيس كافريكا طبقة فالله يحلبان آلان جامع كاهين أنا وفيصل عبد الله حاج عبدية أي برنامج يدير صوت تبيني حق فرسام الله وحي نوغا برسنا إنجنير عداوة برنامجك من لبين تأخو كل من نوحان ودلان هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.